waxa caawa degmada Alle Badey ka dhacay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageeray xisbiga kulmiye oo ay soo agaasimeen garabka haweenka heer degmo. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha degmada Alle Badey iyagoo sheegay in degmada Alle Badey ay ku abtirsato xisbiga kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: nina dhaladkii kama tago dhul dilaacay lama talo, nina dhaladkii kama tago dhul dilaacay lama talo, kulmiyihii Alle Badey abtirsiintooda meel wada marta. Halkaynu ka soo bilownay waad ogeyd tan iyo axmed siiraayi iyo gidaarkii iyo xilliga anagu ciddaas aanu nahola nagu ogiyi, wixii kale waa been, waa been, waa been. Ballanteenu waa maxay? Ballanteenu waa maxay? Kulmiye ha noolaado, kulmiye ha noolaado, adaga Soomaalilan ha dhaco, cibriga Soomaalilana la ha dheereeyo. Madaxweynaha safaariyada magaalada soo gala dhaynayaasha lagu soo guray anaga ayaa la nagu qaldin. Anaga reer Alle Badey baa la naydhaahdaa, calan muuqdaanu qaadanaa, markaanu kacnana ciid way dhaqaaqdaa. Reer Alle Badey baa la naydhaa, muusan inaan haynu ma kacno. Waxaa la leeyahay safaariyada magaalada lagu soo guray anaga ayaa la nagu qaldin. Anaga hooyooyinkayagii, dhallinyartayadii, waayeelkayagii guryahoogay maanta fadhiyeen. Wax alla wax odayga u soo baxay ma jirin. Reer Alle Badey yaa lagu magac doonanin, yaa la odhan way hadleen. Innagu cidaan muusahayn ma hayno, garbala jiidaya dooni mayno, huwanta raaca dooni mayno. Ma rabno cira, ma rabno muusaa, rabna muusaa, rabna kulmiyaa, rabna caawiye. Berriba kulmiya waa Alle Badey, horena kulmiya Alle Badey ahayd, iminkana waa kulmiya kubiyacad. Muuse waxaan leeyahay ku biyacab inaad waxaan ku dhaalay bada kulmiye tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixa Cabdi, waxaan kaloo ka salaamayaa Cabdicasiis Maxamed Soomaale. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay. Soo dhawaadaan leeyahay, soo noqo kol kale. Toddoba sane, toddoba aanu kuu qabanay, toddoba, toddoba. Waan xabeebsanay maanta, waan xamaasadaysanahay. Dameer firs ma gaadho baan leeyahay. Anagu haddaan reer Alle Badey nahay, codkayaga ma khasaarino. Kulmiyaanu siina anagu kulmiye. Run ahaantii anagu guddoomiye uma naqaanaa anagu Cabdiraxmaan. Meeshu muuse marayna ma mari kara Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan anagu haddaan reer Alle Badey nahay, horena codkayaga kulmiyaanu siinanay, iminkana anagu codkayaga kulmiyaanu siinana. Nin u soo samray iyo subaxnimaan dhex iman waa su-aale bulshooy maa la simi karaa, waa maya weeyi. Waxaan leenahay anagu markii horena reer kulmiye unbaanu ahayn, iminkana reer kulmiye unbaanu nahay. Dhiigaygu waa kulmiye, biirkaygu waa kulmiye, codkaygu waa kulmiye, ubadkaygu waa kulmiye, reerkaygu waa kulmiye, kulmiye kulligeen kulmiye aynu wada nahay. Cadowgeen ha jabo, kulmiye cadowgii ha jabo. Anagu Alle Badey haddaanu nahay, waxaanu leenahay Muuse inuu 10 goor soo noqdo ayaan doonaynaa. Muuse waa dadkayagii, anagu ehelinaar ma nihin. Dadkii ehelinaarka ku tilmaamayay ayuu u yimid, uu yidhi ceeda siiya, inuu yidhaahdana may ahayn boqonnimadiisa. Weligay yaallahay ardaa kamaan hadal, habeenka caawaan isku dayayaa. Waxaanan isugu dayayaa xusbiga kulmiye iyo taageerada aan u hayaa muujisan ayaan caawi halkaan isku soo taagay. Muuse waxaan ku leeyahay, waxaad tahay mashaahid daba, waxaad tahay nin rageed. Ilaahay baa kaa dhigay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa kaa dhigay nin rageed daba. Waanan hiil iyo hooba kula garab taaganahay. 14 sanaan horta aan u soo ololeynayay dowladda kulmiye, habase haata weligay idaacad si maan taagin. Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay guul, guul iyo gobonnimo. Codkayaguna waa adiga, meel kalena ma marayno. Markaasi maxay ahaydee Muuse guulayso Soomaalilana? Waa Muuse Biixi. Muuse mar kale waxaa leeyahay weligoodba kulmiyaana lagu ogyahay. Soo kulmiye ma nihin, soo kulmiye ma nihin. Annaga lacagna la siisan maayo, lacagna la siisan maayo. Codkayga iyo cududeeda iyo caqligaygaba waxaanu la garab taaganaya xisbiga kulmiye. Waxaan leenahay kulmiye ha guulaysto, mar walba ha guulaysto. Waxaan leeyahay dadka reer wadani, adeero waxaad leeyahay xisbiga wadani midhihiisi waynu aragnay. Haduu i badan ciro odhan jiray waxaa laga badbaadinayaa dalka Muuse. Waxaan leenahay maanta waxaa laga badbaadinayaa faarka ciro.
waxaan idin leeyahay horta ku soo dhawaada xafladan xaflada weyna maanta kulmiyaca walaagu qabanayo guriga martida ee degmada Alaybaday waxaanu nahay taageerayaasha degmada Alaybaday ee xisbiga kulmiye waxaanu la heel iyo hoob la garab taaganahay mujaahidka iyaga weyn madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaanu leenahay ku soo dhawow degmadaada codka degmada ku soo dhawow baan ku leenahay cid aan codka aan Muuse Biixi aan hayn uma hayno huwanta cod uma hayno odaga jilicsan ee maanta garbaha lahay cod uma hayno farxad aa waxa farxad weyni ah intaas oo haweeyna ururkii 99 urur bay yihiin isku kulmeen maanta gurigii ummada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin fursada qaaliga ina siiyeen guushu waa kulmiye guushu waa kulmiye Soomaaliha noolaato Soomaaliha noolaato Muuse Biixi Cabdi mid baan leeyahay Muuse marna qaranka ha u baqan maamulkiisa ha u baqan adiga ayaa guusha leh 5 sano dambana adigaanu ku doorana insha Allah biidmillaah hangaraara luquro ma dhutiyo hangaraara luquro ma dhutiyo hangaraara luquro ma dhutiyo afarta maanta halka istaago ka hadlay odagii afaayada lagu xidhayay oo garbaha la qabanaya saasaqay waxa weeye inagu ba ka sarreyno afarta raacdayna waxay ila ka rajaynayaa inay soo noqdaan ay kulmiyas ku soo biiraan meesha waxba kuma hayaan maadaama ay u dhasheen degmada Alaybaday ay ka tageen iyagu imika ilaahay baan u bay inay ku soo celiyo Soomaaliha noolaato Soomaaliha noolaato